iyo dhibaatada dhulka oo soo noqnoqotay oo aad iyo aad ugu baahday magaalada. Tusaale, dhulku sideeda waa labo, waa dhul horumarin iyo dhul deegaan. Anu waxaan qabaa fikir ahaan, qofku uma baahna 15 hektar inuu guri ka dhisto. Guriga wax yar baa ku filan, dhulka inta kale in mustaqbalka laga fakaro sidii loogu isticmaali lahaa horumarkii, hadday ahaan lahayd tiyaataro, hadday ahaan lahayd meelo baaga, hadday noqon lahayd meelo xadigooyin, hadday noqon lahayd meelo ganacsi ama meelo maalgashi. Waxaan samayn doonaa haddii ilaahay idmo siyaasad dhulka lagu maamuli doono ama land management policy, taasoo aan insha allah taladeedana waqti dheer qaadan doonta. Waxaan kaloo ka fikiraynaa in hadaan idinla wadaago qorshahayga mustaqbalka fog ee hadafka caasimadda, waxaan jeclahay inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Qorshayaasheyda horumarinta caasimadda waxaa ka mid ah, waxaan soo siin doonaa dhammaan barnaamijyadii iyo mashaariicdii horumarineed ee ka socday degmada Garoowe. Waxaan qabanqaabin doonaa ama ka fikiri doonaa shirweyne aynu kaga tashan doono horumarka, annagoo la tashanayna siyaasiyiinta deegaanka, isimada, adoonnada, waxgaradka iyo culimaaldiinka iyo qeybaha kala duwan oo bulshada. Waxay siyaasadeedu ku dhisnaan doontaa mid tala wadaaga, tala kastana waxaan u mari doonaa annagoo kala tashanayna dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan xoogga saari doonaa xaqiijinta amniga, nadaafadda caasimadda iyo bilicdeeda. Waxaan isku dayi doonaa wax walba inaan siyaasad u samayno. Lama maamuli karo wixii haddaysan siyaasad lahayn. Waxaan samayn doonaa siyaasaddii amniga. Waxaan dardar gelin doonaa guddiyadii xaafadaha ee shaqada tan aan u malaynayo shaqada ugu muhiimsan inay ka hayaan dhanka amniga, si ay noogala shaqeeyaan nadaafadii, si ay noogala shaqeeyaan amniga. Waxaan u samayn doonaa taleefanno ay nagala soo xiriiraan degmada. Xaafaddii xaafad ka fiicnaatana waxaan jecelnaa inaan abaalmarinteeda siino shaqadaana aada ku sharafno. Waxaan isku dayi doonaa inaan furno wadooyinka xiran oo halbowlaha magaalada u ah. Waxaan isku dayi doonaa inaan dadka daneeyayaasha ee magaaladan maalgashada inaan kala tashan doono, weydiisana doono inay gacan naga siiyaan sidii magaalada horumarkeeda looga qayb qaadan lahaa. Wadooyinkan iyo jidadkan aynu waxqabadkooda maan walba sheegnaa, inagu maynaan dhisin, dadba cashuurtooda inoo soo dhiiba, hay-adda soo mariyay inoo ku dayactiray, umalaynmayo waxaan ku dhisanay inay yartahay. Marka waxaan rabnaa dadkaasina environment-ga ama bay-addii ku shaqayn lahaayeen amniyana inaan abuurno, iyagana uga mahadcelinno wixii ay inoo soo dhiibeen, inaguna sida ugu muhiimsan aan uga faa'iidaysano. Waxaan qabaa marka arrimahaas oo dhan inaanan samayn karin ilaa aanu helno taladiina iyo xooggiina iyo garab istaagiina. Waxaan xusuustaa xusuustii qiyaasteeda, waxaan u malaynayaa 2000 inay ahayd maalin ay jidhay allah oo naxariistee islaam maxamed iyo suldaan siciid ay barxadda dadka isugu yeerayeen oo ay lahaayeen war wadooyinka la jiriyo, war guryaha dowladda ha laga baxo, war dowladda aynu noqonno. Waa waagii puntland ay bilow ahayd. Maanta tii bay taagantay. Hadda wadooyinkii xiran yihiin, hadda boosaskii laysku haystaa, haddaynu u baahannahay inaan dardar gelinno shaqadii shalay. Insha allah waxaan rabnaa maanta garow waxay la tartamaysaa caasimadaha waaweyn sida Hargeysa iyo Xamar, maqaamkaasi inuu ka muuqdo inaynu hiraal fog yeelanno ee aysan ahayn maanta meeshaan taagannahay. Muddada hadda la magacaabay waa muddo yar, waa 4-5 beriya. Waxaan isku dayi doonaa in waxa ugu muhiimsan oo priorities-ka ama ahmiyadda inaan qabanno sida nadaafadda iyo wixii amniga aan ka xaqiijin karno, inaan isla markaana samayno xiriiro ciddii maalgashanaysa magaalada ama ciddii mustaqbalka aan u soo jeedi karna inay ka faa'iidaystaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Abdullaan oo fursaddan siiyey. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa isimada, nabadoonnada iyo intii kale soo ajiibtay ama qabanqaabisay xil wareejintan maanta. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaah.